shirkadda Cadceed Group dalka ay dalka keenaan waa xaraga dhameystiran quruxna loo daan. بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسان ده استيال كسو دواده قدبه ده وراركان ده هاي نمان تاكوه ده غوا وين ميدي هلبه ده ده مان تلقه هلاي هالكي اشلاي كده عين قرحية ده اسحيقه اي مقدشه كده عاي اسكار يه شعب سوا اسي ميدد كاقار كمي ده دادكي كوحي اللوبي قرحية ده اشلاي كده عين مقاره ده مقدشه وده ده لوغ لاي حالة ده قار كمي ده دادكي كده وعمي قرحية ده اشلاي مقدشه كده عاي وصوري نيسا bayaan laga soo saaray shir saddex geesood ah oo dhexmaray hoggaamiyasha Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia. Rag hubaysan oo gabar da'yar ah qufsi ugu geystay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo u dhoofay dalka Ethiopia oo ay ciyaar uga qayb galayaan. Dadka barakacay dagaal mudug ku dhexmaray Al-Shabaab iyo shacab oo ku dhibaateysan gobolka Galgaduud. qaybaha abdulla shidaye loo yaqaan ee suuqyada magaalada muqdisho oo noqday meelaha ugu mashquulka badan waa warbixin warka aad ku maqli doontaan saudiga oo joojinaya taageeradii uu siin jiray xulifada carabeed ee duqeyay yemen iyo booliska turkiga oo soo gabagabeynaya baad goobka meedka wariyihii jamaal kashooqi Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Markale duhur wanaagsan dhageystayaal waa Sabti 10ka bisha 11aad ee November sanadka 2018. Abdulqani Abdullah Ibrahim ayaa warkeena duhur soo saaray Burhaan Diini Faarax iyo anigu ah Farxi Xuseen ayaa idin la socodsiinayna markana isagii oo faahfaahsan. Meed iyo helba bin aadam oo googo'an ayaa maanta laga helay halkii shalay ay ka dhaceen qaraxyadii isxigay ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xaaladda qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ayaa soo raynaysa, sida warkaan ugu faahfaahinaya wariyaheena Cabdullaahi Xuseen Canshuur. Goobta mashaqadu ay ka dhacday waa hotel Saxafi, nawaaxiga kiilomitira afar ee magaalada Muqdisho. Kilinkii dambe ee shalay ayaa maanta waxaa dhismooyinkii burburay laga helay meed iyo qaybo kamid ah xubno bini aadam oo gogoay. Waxaa arrimaha xanuun kale ee maanta la arkay qayb ka ah gaari caasi ah oo la sheegay inay saarnaayeen in ka badan 20 ruux, islamarkaana uu haleelay qaraxa iyadoo oona la arkay keliya darawalkii gaariga oo dhaawaca mid kamid a lugihiisana ku waayey. Waa kan milkiilaha gaariga caasiga ah oo goobta qaraxu ka dhacay KNN maanta kula hadlay, waxa uuna sharaxayaa waxa uu indhihiisa ku arkay. Aga waxaan daa gwaray gaari meesha yaallo caasi aanu aan leeyahay oo shala qarixi ku dhacay dadkii baawrta dariiqa maraystay oo hilbihii iyo marixii wixii lugihii wixii saaran yihiin ayaa meesha weli yaalla. Imisa madaxa lugu aragtay saaran? Anuu dhowr lugood ba arkay yaal madax. Dadkii gaariga saarnaaya miya? Dadkii baawrta saarnaa waa. Imisa qof oo saaran gaariga? Qiyaastii waa dadkii hadda qiyaastii daroorkaad waa nool yahay 20 qof oo saarnaaya miya gaariga. Wax fikirana ma jiraan. Danka kale, qaar ka tirsan howlwadeenada shabakada wararka kulmiye oo booqday isbitaalada la dhigay dadkii ku dhaawacmay saddexdii qarax ee shalay ka dhacay hotel Saxafi ee Muqdisho ayaa waxay soo warinayaan in maamulada isbitaalada ay sheegeen in dadaal leer oo ay bixiyeen kadib ay rajo wanaagsan ka qabaan in dhammaan dadkani gudaha dalka caafimaadkooda lagula tacaali karo oo aysan jirin baahi sida u buuran oo loo aadayo caafimaad dalka dibaddiisa ah. Saddex sano ka hor ayaa sidan oo kale waxaa qarax iyo weerar toos ah lagu qaaday hotel Saxafi ka oo shalayna la bartilmaameysaday. Inta la ogsoon yahay xogta dhimashada qaraxii shalay ayaa waxay ku dhaafayaan 10 ruux, tira 106 ruuxna waxaa lagu sheegay inay dhaawac u kasoo gaaray. Waxaana mas'uuliyadda weerarkan qaraxyada ku bilowday sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo oona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay fashiliyeen ujeedka weerarkan islamarkaana ay toogteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay qaraxa kadib inay gudaha u galaan hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena askar iyo shacab soo aasay meydadka qaar ka mid ah dadkii shalay qaraxii Muqdisho ka dhacay ku geeriyooday ayaa wadada loo galay duleedka Muqdisho lana dilay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhameystiraya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad lagu dilay duleedka Muqdisho kadib markii kooxo hubaysan ay wadada u galeen
deegaanka tiradisha duleedka Muqdisho ayaa lagu waramayaa in dad soo aasay meed qof ku dhintay qaraxii shalay wadadana loo galay isla markaana lagu dilay laba kamida sida goobjoogyaalkeenin u sheegeen sidoo kale dad ku sugnaa deegaanka Garsibaali ayaa keen u sheegay in rakubaysan ay wadada u galeen gaari ay wateen askar ka tirsan militariga Soomaaliya ragga hubaysan ayaa rasaas ku furay gaariga ay iskarta ay saarnaayeen waxaan halkaasi ku geeriyooday laba askari oo ahayd kuwa gaariga watay sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka amniga deegaanka Garsibaali ayaa keen u xaqiijiyay dilka loo geystay askarta maraysay deegaanka Garsibaali ee duleedka Muqdisho isla markaana ku soo wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyay ayaa deegaanka ceelasha biyaha ee u dhow deegaanka Garsibaali waxaa ku soo badanayay dilka loo geysanayo dadka shacabka iyo askarta intaba sidoo kale waxaa duleedka Muqdisho ku soo badanaya kooxaha hubaysan ee wadada u galaya gaadiidka iyo dadka shacabka ah isla markaana ku dilaya halkaasi iminkana cadaado rag hubaysan ayaa la sheegay in gabadha yar ay ku kufsadeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud sida warkaan ugu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo kamka badbaado ayaa degan yihiin dad barakacayaal ah dhinaca galbeedna ka xiga degmada Cadaado waxaa xalay kufsi lagu geystay gabar yar oo daahan 13 sano jir ah waxaana kufsiga geystay laba nin oo markaa ayaa yimaadeen kamka qoryo ku qabtay dadka ku sugnaa iyagoo jirdil u geystay hooyada dhashay gabadha iyo adeerkeed oo xilliga falku dhacay ku sugnaa kamka isbitaalka degmada Cadaado ayaa la geeyay gabadha dhibanaha si loo daweeyo maadaama kufsi loo geystay qaar ka mid ah ehelada gabadha lagu kufsaday ayaa ka am ku yaala degmada Cadaado ayaa ka waramaya sida ay wax u dhaceen alaay walaalo meeshii waa ka dhacday arin yar oo adii fooxun oo shalsaalati ahayn waxa ka dadka deegaankan Cadaado dheeriyadeeda maamulkii degmadii waa noo soo gurmadeen qoyaashii waa noo yimaadeen amnigii waa noo yimid marka xaaladaas yar xal meesh ka dhacday dadayna meel walba way iska dhacaan nin mooryaano hoolaha ay ka furtay ayaa waxaas xal meeshaas ku sameeyay arinta ayda helna waa taaka waa laga soo gurbay oo hadderna xaaladii si meel fiican ay maraysaa gabadhii roodhi loo geysan isbitaalka la geeyay oo daawadii waxeeda ku socota ma garad niman mooryaano hoos ku socday ayaa wali meel faafisay in xaaladoodii wali adeeg hoosaas amniga iyo booliska iyo maamulka iyo waxaas ku maqan anaga kufsiga loo geysanayo gabdhaha ku sugan degmada Cadaado gaar ahaan kuwa ku nool xariyaha barakacayaasha ah ayaa ku soo badanaya degmada mana jirto ilaa iyo hadda wax ka qabtay arrimahaasi waxaana habeen hore degmada ka dhacday kufsi ayaa geysteen ku dhawaad 12 rag ah Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye dhusamareeb dadka barakacay dagaal gobolka Mudug ku dhixmaray shabaab iyo shacab ayaa waxa ay ku dhibaateysan yihiin gobolka Galgaduud Shafiic Shariif Maxamuud oo Cadaado jooga ayaa warkan inoo soo diray xaalad nolol xumo oo aad u liidata ayay ku nool yihiin dadka ku nool kaamka xeebeed oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Cadaado waxaana ku nool kaamka dadka soo barakacay colaadaha ala shabaab iyo dadka deegaanka ku dhaxmaray qayb ka mid ah gobolka Mudug asaaka ayaana booqday kaamka waxayna ii sheegay in qoysaska ku nool kaamka iyo masuuliyiintaba in sababta ay u soo barakaceen ay ahayd in ala shabaab ay ka dalbadeen in ay bixiyaan qaar ka mid ah caruurtooda si loo askareeyo xaaladda nolol xumo ayay ii sheegeen in xilligan ay ku haysato kaam xeebeed oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Cadaado anagu waxaan ahay dadkii barakacayaasha oo bari ka soo qaxay maadaama aan ka soo qaxnaa waxaan u soo qaxnaa waxay ahaayeen dagaalo oo dhex maray dadkii deegaanka iyo ciidamada Al-Shabaab waxa weeye marka anaga waxaan leeyahay ilmihiina ayaa la rabaa ilmihii la rabaa markii leeyahay anaga ilmihii wax lagu sameeynaa ma aanan dareensanayn mana aanan aqoon anoo markaas sidaas awgeed ayaan uga soo qaxnay meeshii hadan soo qaxnay magaalada Cadaado ayaan soo gaarnay cidna kale oo hadda dhaqaalana tartay oo walaal ama ah ummad muslimnimo gacalnimo noogu taray ama hay'ad xaqeed naga tarayna waxna soo gaaray hadda kor waxa ka jira biyo ayaan helnay awalbana dad waxaan iska ahayn garab ku xamaalata meelahana iska warwareegi jirnay hadda meel aan naqaan waan ka guurnay waa iska niil nolosho oo qofna waa qadaa qofna waxba ay heshaa in wax hadda hay'ad gargaar oo wax gargaar noo fididana oo biyahaas ahayn ma aan arag
والاستدكو اسكن ولي هاي بل نولاش هورا كنو لا جرتان مكا حقا جرتين نولاش هورا كنو لا جرني ميلا نقانو تقدين كقادنا جوغي جرني توكامنا دين كقادة جرني مركي اناف هلنا نافك اسكقبحي جرني رارا اسك سميسي جرني رارا اسان اسكبيلة جرني والاسكن نولا ماشاس وحبا اسك وها عطسان اينا هايدو ايني بحي قرقار نوفي ذكرة نوفي ذاريان وحيات كأنه ماشا لقوه إذاهي وعلى الله داسون لركيني آن لسني إيو عمتلاعان تو إسكا نيلوه لقونو لي هاي حالات إلهي أقي هاي ساسان قعد صنعينا دادك مسلمين تاه gudoomiyaha kaamka xeebeed oo codsaday in magaciisa oo dhameystiran aan loo adeegsan saxaafada sabab amni awgood kuna soo koobay magaciisa maxamuud ayaa ii sheegay in aysan jirin wax caawinaad ah oo hadda ka hor ay heleen marka laga reebo in biyagelin loo sameeyay dadka ku nool kaamka sidoo kalena wax uu ka warbixiyay xaaladaha kale ee xilligan ka taagan kaamka uu mas'uulka ka yahay waa dadka jooga meeshan waa dad aad iyo aad u tabaaleysan waa dadka soo qaxay lul kala gudisan oo la isku yiraahdo bacdo dadkaasi marka halkan kaamkaan ay degan yihiin wax ma haystaan hooy ma haystaan cunto ma haystaan aan ma haystaan wax aan caafimaad ma haystaan wax barasho ma haystaan nolosha bilaadamka siiray ka taagan yihiin la dhigi kara meel banaan ka taagan yihiin marka waxaan ka codsanaynaa adduunka iyo qoliyaha dad wax caawiya dadka in si degdeg ah loo caawiyo oo waxay muslim iyo gaalba waxay wax caawiyaan inay ka soo gaaraan dadkaas oo ay caawiyaan waxay awoodaan hadda isbitaalka kale qofkii qandhata meeshan habeen waxay noo jirtaa 3 kilo 2 kilometer noo jira isbitaalku gaari aan ku qaadana ma haysano qofka xanuunsada aad lug kuma gaarno marka waxaan ka codsaynaa adduun ka codsaynaa dadka in si degdeg ah wax loogu qabto oo loo soo gaaro loo caawiyo dad badan oo ka soo barakacay colaadaha dadka deegaanka ee Al-Shabaab ku dhaxmaray qayb ka mid ah gobolka Mudug kadib markii Al-Shabaab ay dalbadeen caruurtooda ay bixiyaan si loo askareeyo ayaa waxay nolol xumo ku haystaa qaar ka mid ah kaamumka ku yaala magaalada Cadaado Shafiic Sharif Maxmuud KNN Cadaado Shafiic ma santahay ayartooda xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu 23 jirada tahay ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aden Cade waxaana u dhoofay wadanka Ethiopia halkaas oo ay ka qayb gali doonaan ayaar kamid ah ciyaaraha isreebka Olimpikada adduunka oo magaalada Addis Ababa ka dhacaysa ayartooda ayaa laba isarag waxay la yeelan doonaan ayartooda xulka qaranka wadanka Ethiopia waana mid kamid ah ciyaaraha isreebka Olimpikada adduunka madaxda dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya la tiriyay ayaa soo gabagabeeyay kulan laba maalin qaato ay ku yeesheen magaalada Baaradar ee dalka Itoobiya waxayna ka soo saareen war wada jir ah madaxdu waxay adkeeyeen isbeddelka taariikhiga ah ee nabadda iyo isdhexgalka geeska Afrika ayaa lagu yiri warka laga soo saaray kulanka madaxda saddexda dawladood intii uu shirkooda socday waxay dib u eegeen horumaradii la gaaray tan iyo markii ay madaxdu saxiixeen heshiiskii Asmara ee ku dhawaaqista saaxiibtinimada iyo iskaashiga saddexda dal madaxdu waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay madaxbanaanida dhuleed siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya hoggaamiyasha Soomaaliya iyo Itoobiya la tiriyay waxay sidoo kale soo dhaweeyeen cunqabateynta hubka ee laga qaaday wadanka la tiriyay iyagoo sheegay in taasi ay horumarin doonto nabadda iyo iskaashiga gobolka qaybaha Abdulla Shideeye ee ku yaala suuqyo dhowr oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa noqday meelaha ugu mashquulka badan ee dadku ay tagaan warbixintan waxaan uga diyaariyay wariyaheena Liban Noor Hassan Abdulla Shideeye dad badan ayaa aaminsan inuu yahay suuq madow marka uu fiirsato uu ka saxmad badan yahay qaybaha kale ee suuqyada ganacsi inta badan suuqyada Muqdisho sida Xamarweyne iyo Bakaar ayaa leh qaybaha loo yaqaan Abdulla Shideeye ee lagu iibiyo waxyaabaha celiska ama gacanta labaad sida loo yaqaan iyo sidoo kale sameynta dokumentiyada waxaan u kuurgalay inaan wax ka ogaado hanaanka uu shaqeeyo suuqa Abdulla Shideeye Sadaq Cali Maxmuud waa mid ka mid ah ganacsatada suuqan waxaan weydiiyay waxyaabaha lagu iibiyo Abdulla Shideeye iyo in wax la soo dhacay lagu gado wallahi waxaasi waa wax maaratay wax kama jiraana tuugana maaratay sidada bana taleefan meeshaan ma keento oo meelahaas duurka ay ku iibsadaan meesha waxaa la keenaa inta ugu badan taleefana celis ah oo dadkii loo soo diray model kala soo baxay ina la yiraado ay soo celiyaan ay dhaan modelkan model ka sare ayaan rabaa do G5 faystay G7 ayuu rabaa all ayuu electronic oo dhan ayaa laga helaa Abdulla Shideeye
taleefanka celiso la soo celi ayay dadku maaratay inta badan waxay u leeyeen waxaan tirada badan xagee laga keenay xataa Yurub aan laga soo dhiibaa taleefanno oo maaratay iyo Dubai ayaa laga soo arag ay ka keenan oo celis ah raga ku iibiyo inta u joogo dayactirkoodana waa oo yimid shaashadii waa la keenay raga SSR line way joogan leera badan ayaa ka shaqeysato xaga farsamadana waa 100% oo kayan kuna taleefannada waxay socdaan markay bishu dhamaato ilaa 5 oo kale markay la gaaro waa okay tusaale markay ciidanka oo kale lacag soo qaataan mushaaraadka way naga iibsadaan haddana 15 oo kale markay la gaaro aqoon mushaarka dib ayaan maaratay oo sii iibsana qofkii waxeeda dan sidoo kale Cabdiweli oo kamid ah dhalinyarada suuqa Cabdalla Shideeye ayaa sheegay in qotliyoomkooda ay ka dhacsadaan suuqan isla markaana ay ka madax banaan yihiin tuuganimo iyo wax lamida Cabdalla Shideeye horta qab aliyoom waan ka shaqaysana gurigii taleefanka oo ishe iska naqayso oo baahan iyo qof oo ishe kire lagu haysto oo taleefankada dan u gadayso ala gataa fikradooda aaminsan yihiin kulli baariga buu asidhi lahaa daa Cabdalla Shideeye aan ka shaqayn lahayn oo gudaan ku jir lahayn waan isidhi lahaa ma ogmaan ma soo meel tuug waa isidhi lahaa dumar ma ku jiro dhalinyaro waayo wax ma ka wada shaqaysto dhalinyaro ma ku koomataane wax la keeno waa badantaa shacabka inay wada dhaahayaan qarkood ay u badan yihiin waa meel tuugo laakiin adiga xaqiiqda maxaa ka muujinaysaa ana xaqiiqda waxaan ka muujinaynaa maan inaan briskeena karaad oo sheeg wax tuugo aan shaqul aan ku lahayn tuugo maan hada ee ma laata bartelmaameed aalad waxa bartelmaam ku aalad tuugada waa la soo raadin la miyaha lagu qabalahay intaasii kadib Muuse Xaji oo asagu wax badan ka og taariikhda suuqa Cabdalla Shideeye ayaa iga waramay halka uu ka yimid magaca Cabdalla Shideeye iyo taariikhda suuqani oo kooban walaa taariikhda Cabdalla Shideeye hadaan kaaga sheego muddo badan ay soo dhisnayd Cabdalla Shideeye xilligii birismaadkii way soo jirtay waxay ku tiiri xamarweyna kiisha gubernaan ama dhabarkiisa oo Cabdalla Shideeye nin sirtiisa ayaa loogu magac daray barxad meesha lahayd ayaa wax lagu kala gadi jiray alaabada sida maacuunta iyo waxyaabahaas la keenay jiray kadib dagaalkii sokeeyay meeshii way barakacday Cabdalla Shideeye bakaaraha ayaa sidaas ku aasaasantay waxaana la qaadi jiray laptopyada iyo telefishinada iyo waxyaabaha oo markaas aan Muqdisho laga isticmaalayn waxaana la geeyay jiray walade Ethiopia iyo Kenya la geeyay jiray Muuse ayaan weydiiyay waxa ka jira in dokumentiyo been abuur ah lagu sameeyo suuqa Cabdalla Shideeye marka runta laga hadlo markii ay burburtay dawladdi dhexe ee Soomaaliya waxaa bakaar Cabdalla Shideeye ka aasaasmay dokumentiyo oo aan dawladna lahayn sameeyso sidaas darteed meeshii waxa tagay gii shaqeeyay qubaradii oo hadaba ka fac weyn oo ama ka taatik badan oo madbacada qaranka oo qayb weyn ka ahayd soo saarista dokumentiyada sida baasaboorada taasariyasha suugnaanta saxiixiye badan ay haysay oo kale macnaheeda aan ragii saxiixiyada xafiisada dawladdi joogay oo hayay rag badan oo qubara oo wax ku ool ah oo u badnaa aan wasaaradaha oo ku jiray laakiin hadda waxay u agtahay in ay meesha ka baxday dawlad sax ay tamid dawladdu dabagal sameeyayse ay tamid iyadoo waliba ka faa'iideysatay qoboradii hore u jiray qaarkood ay soo cishatay si yacni dabagal loogu sameeyo ama wixii loo ogaado ragii dhulka bixi jiray oo kale in loo tago nambarkaas noo sheeg nambarkaas saas ma ahay cabirkaas saas cabir ma ahay suuqa Cabdalla Shideeye oo asagu jiray xilligii dawladdi dhexe balse ka taraban ahaa ayaa soo xogeystay wixii ka dambeeyay burburkii dawladdi dhexe ee dalka liban ada ma santa halka warkaas kala socotaan dhageystayaalna waa radio kulmi duulimaad raaxa leh degdeg siimaya amaano air jabuuti u doono Mareykanka ayaa sheegay in uu joojinayo shidaalkii uu ku taageeri jiray diyaaradaha dagaalka ee xulifada carabeed duqeymaha ka geysta dalka Yemen. Warbaahinta Saudiga ayaa ku warantay in xukuumadda Riyad iyo dalalka saaxiibada ay yihiin ee qaliijka ay sare u qaadeen awoodda ah in ay diyaaradahooda dagaalka ka wada Yemen shidaal ay siin karaan. Warbaahintu waxay intaas ku dartay in dawladaha carabeed ay mustaqbalka si madax banaan u maalgelin karaan dagaalka ay xuutiyiintu kula jiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Mareykanka ayaa soo xigatay saraakiil Ameerikaan ah oo sheegayo in maamulka Trump uu shaaca ka qaadayo in uu joojinayo adeegyadii dhanka militariga uu u fidin jiray xulifada Sacuudiga uu hoggaamiyo. Qoraantii bishan ayaa ahayd markii uu Mareykanku ku baaqay in la joojiyo dagaalka ama dagaalada ka socda dalka Yemen. Ugu dambeyntiina, booliska waddanka Turkiga ayaa soo gabagabeynaya baadigoobka meedka saxafiga Istanbul lagu dilay horaantii bishii naga dhamaatay Kamal Khashoggi, hase ahaatee baarista dambiga ayaa sii socon doonta.
telefishinka Aljazeera ayaa baahiyay jimcihii in Aashi laga helay guriga qoonsuliga guud ee waddanka Saudiga u fadhiyay magaalada Istanbul, halkaas oo la rumaysan yahay in meedka lagu baabiyay iyadoo la isticmaalay walxa kiimikaal ah. Ilaa iyo 18 ruux ayay dawladda Saudiga falkan u xirtay, kuwaas oo Turkigu u dalbaday in loo gacan galiyo, laakiin Saudigu wuu ku adkaystay in dalkiisa lagu maxkamadeynayo. Booliska Turkiga oo muddo bil ka badan meedka Jamal Baadgoobay ayaa ay hadda arintan u weecinayaan dambi baaris, waxaana ay joojinayaan baadgoobka meedka. Guud ahaan warkii duhurnimo dhageystayaal, maanta waa nagaynta cidda uu seego raadiyo kulmiye dhoodneed ay ka heli karta. Waxaa sidoo kale aad dib uga heli kartaa bogga radiokulmiye.com oo hadaba toos aan uga dhageysanaysaan, iyo dabcan Facebook-ga dhageystayaasheena ku sugan magaalooyinka dalka qaarkood waxaad naga dhageysanaysaan idaacadaha bahwadaagtanunahay ee wadani hayaan iyo radio caadaado. Waxaa sidoo kale nagala socotaan Clay FM meelba joogtaan. Door wanaagsan.